wanaagsan ku soo raadada barnaamijkan xogaa doonada aan ku soo gudbino warbixinada diblomaasiyadda ee caalamka degalkiista. Warbixintan waxaan ku soo gudbin doonaa waa maxay sababaha muujinaya in goor horba xamaas ay ku guuleysteen dagaalka Gaza iyo in ciidamada Israa'iil guud ahaan laga nadiifinayo magaalada Gaza. Iiraan oo ku shubtay awooddeedii ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in 24 saac la soo dhaafay laga dilay 10 askari, halka 27 kalena laga dhaawacay iyo falanqeyn kale oo muhiim ah ku soo dhawaada. Tullaanka militariga Israa'iil ee mareega Gaza oo socday 95 maalmood, ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in 24 saac la soo dhaafay laga dilay 10 askari, halka 27 kalena laga dhaawacay. Tiradani oo ah celcelis ahaan midda joogtada ee in ka badan 3 bilood ciidamada Israa'iil lagu dilay ama lagu dhaawacay, iyadoo kacayska caabinta Falastiiniinta ee Gaza ay sheegeen in ciidamada Israa'iil laga saaray qaybo ka mid ah waqooyiga Gaza. Xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa bilaabay wadahadallo uu la yeelanayo hoggaanka maamulka Israa'iil si looga baxo dagaalka Gaza, xilli Tel Aviv ay sheegtay inay ku socoto sidii loo dhimi lahaa xawliga ee dagaalka Gaza, iyadoo si qiyaara ciidamadeeda qaar ka mid a ugala baxaysa dagaalka Gaza. Haddaba waa maxay sababta looga yaabo in xamaas ay ku guuleystaan dagaalka Gaza? Xamaas maaha oo keliya hay-ad bilateri, waxay isu muujinayaan dhaqdhaqaaq oo u taagan halkanka Falastiin. Dhaqdhaqaaqaasi marna lama dili karo, sidau wariyay wargeyska Middle East Eye. Saraakiisha Israa'iil ayaa sheegay in dagaalka Gaza u dhexeeyo Israa'iil iyo Iiraan, iyadoo Iiraan ay ku amartay dhammaan taageerayaasheeda gobolka inaysan joojin iskahormaadka tooska ee ka dhanka Israa'iil ilaa laga soo afjarayo dagaalka Gaza. Iiraan waxay u aragtay in haddii ay ku guuleysato Israa'iil dagaalka Gaza ay lumin doonto saameynta ay Iiraan ku leedahay waddamada Islaamka ee Sunniga ah, balse sababaha suurtagalka ah in xamaas ay ku guuleystaan guud ahaan dagaalka Gaza, wargeyska Middle East Eye ayaa ugu horreyntii dib u qiimeynaya waxa dhacay in ka badan 3 bilood oo uu socday dagaalka Gaza. Halkaas oo aan ka heli doono sawirka ee dagaalka Gaza iyo wada ee kacayska caabinta Falastiiniinta. 7 Oktoobar, xamaas waxay qaadeen howlgallo oo milatari oo geesinimo leh oo ay ku galeen koonfurta Israa'iil kuna qabsadeen magaalooyin tiro badan. Weerarka cirka dhulka iyo badda ee sida taxaddar kale ay u soo agaasimeen xamaas, kuwaasi oo sidoo kale wadamada reer galbeedka ay ugu horreeyeen Ingiriiska iyo wadamo kale gadoomi ballaadhan lagu soo rogay, ayaa ahaa mid baaxad leh, waxayna uga yaabisay Israa'iil iyo dunida oo dhan. Kadib in ka badan hal sano oo qorshe iyo sidoo kale tababara 1000 degelyahan ayaa jabiyey gaashaanka difaaca ee bilyan dollar oo Israa'iil ay ku maalgelisay si xamaasad leh si ay uga hortagto Gaza 10 sannadood ama in ka badan. Weerarkan waxaa qof kasta uu tusay in dhammaan tiknoolojiyada casriga ee adduunka laga adkaan karo oy jabin karaan ciidan yar oo jabhada oo isticmaalaya ilaalo iyo qorsheyn iyo xeelado dagaal. Xamaas waxay jabisay talabooyinka amniga ee Israa'iil ee u maleeyeen inaan laga gudbi karin, waxayna meesha ka saareen dhammaan male awaalka ay sirtoonka militariga Israa'iil ay ka qabeen xamaas. Shambad iyo ciidamada Israa'iil waxay si qarsoodi u rumaysnaayeen in xamaas wax badan ku lumin karto haddii ay qaadaan howlgallo weyn oo ka dhana Israa'iil, iyo inay aad u xiisaynayaan xukunkooda Gaza. Inta ay dagaal geli lahaayeen aad bay ugu khaldameen ciidamada Israa'iil. Gadoominta Israa'iil ay ku soo rogtay mareega Gaza in ka badan 17 sannadood ayaa dadka ku nool Gaza waxay ku riday rajo xumo. Intooda badani ma arkaan rajo nololeed oo wanaagsan ama mustaqbal wanaagsan. Weerarada xamaas ee ka dhaca Israa'iil waxay ahaayeen rajada keliya ee u furnayd Falastiiniinta ee Gaza. Dunida sidoo kale waxay u muuqdeen inay lumiyeen xisaab Falastiin. Mareykanka iyo heshiiskii Abraham la seexday 4 dowladooda carbeed oo hore u sheegay inay daacad u yihiin qadiyadda Falastiin, ilaa uu yimi weerarka 7 Oktoobar maamulka Biden wuxuu doorayay in Sacuudi Arabiya ay ku biirto, waxayna u badnayd inay suurtagal ahayd. Laakiin xamaas ayaa meesha ka saartay mid ka mid a guulaha yar ee madaxweynaha maamulka Mareykanka Joe Biden. Falastiiniinta ayaa qabsaday masraxa dhexe, waxaana ay ku khasbeen adduunka inuu ka hortago dhibkooda, waxay dalbadeen xuquuqdooda. Weerarka 7 Oktoobar ayaa qof walba xasuusiyay in Falastiiniintu ay adkaayeen oo aysan aaminsanaan ku socon doonin. Duulaanka dhiigga badan ku daatay ee Israa'iil oo ay ku dhinteen in ka badan 22,000 oo nolosha Falastiina wuxuu burburiyey aragtiyihii caalamiga ahaa ee Israa'iil halkii loo arki lahaa dimuqraadiyad iyo hal abuur tiknoolojiyadeed. Dunidu waxay hadda Israa'iil u aragtaa mid dhiig caba iyo nidaam xasuuqa,
sidoo kale Hamas iyo burburisay maamulka Falastiinta oo amid ka sitay heerka qaranimada Falastiin. Fadhaxada wax yar ay u badan tahay mashaqiintiisa musuqmaasuqa ee cadawga Israa'il. Hamas ayaa ku dhufatay dhirbaaxo iyada xusuusinaysa Falastiiniinta in iska caabinta hubaysan qarash kasta oo ay ku kacdo inay dawladdu wada fahansan tahay. Hamas waxay xoojisay gacanta Iran iyo dhidibka iska caabinta taasoo kordhisay warrada ka dhanka ciidamada Mareykanka iyo Israa'il iyo danaha ganacsiga min Ciraaq ilaa iyo Yemen. Israa'il waxay hadda wajahaysaa dagaalo laba wajhi ah Qasa iyo Waqooyiga oo ka dhan ah Xisbullah. Haddii ay dhibaato jirto tan dambe ee Xisbullah, waa cadow ka cabsi badan Hamas. Waxaa jira isku dhacyo iyo weeraro Israa'il ka dhana. Maaha oo keliya Xisbullah, laakiin meelaha ciidamada Lubnaan ay ku sugan yihiin iyadoo Lubnaan ay cambaaraysay Mareykanka. Xuutiyiinta dalka Yemen oo xulufa la ah Iiraan ayaa qaaday weeraro gantaal ah oo ka dhana maraakiibta Israa'il ee badda Cas. Inkastoo Mareykanka uusan doonayn inuu soo jiito iskahormaad goboleed oo daba dheeraada, taageerada Israa'il u hayo iyo si lama filaan ah u nuugtay waxaana weli isku dayaya inuu ka fogaado iskahormaad ballaadhan oo gobolka ah haddii aana doonayn inuu ku jiido xulufo aydan dana wadaagin. Waa inaad ogaataa xadka cidhiidhiga ah. Intaas waxaa dheer, taageerada xasuuqa Israa'il Mareykanka waxay siinaysaa rajo dhaba Biden in laga codeeyo aqalka cadi doorashada 2024 laguna bedeli doono madaxweyne aan difaaci doonin Israa'il oo keliya. Wararka lagu qaaday Israa'il wuxuu keenay ogeysiis in Hamas iyo guud ahaan Falastiiniinta midkoodna aysan rumaysnayn fikirka xal laba wadani, ilaa iyo inta dunidu ay sii waddo inay kor u qaado meydkooda. Warrada Hamas ayaa sidoo kale soo bandhigay beenta siyaasadaha reer galbeedka inay taageersan yihiin xal laba wadani. Qof kasta oo Falastiin wuxuu og yahay inaan rajo laga qabin dowlad Falastiina Israa'il ayaa si adag uga soo horjeeda, xitaa kuwa loogu yeero xisbiyada maamulka Israa'il ee quyar socodka ah iska daa inay taageeraan xal laba wadani. Waxay diidan yihiin in si xushmad leh looga hadlo arrinta Falastiin. Falastiiniintu wax badani kama sugayaan dowladda Mareykanka iyo Yurub, waxayna og yihiin in midkoodna uusan diyaar u ahayn inuu bixiyo si looga gudbo iska caabinta ka dhanka Israa'il. Sida lagu dhigay wargeyska Middle East Eye ee ka soo baxay Ingiriiska, marka loo eego dhammaan cabirada ee iskahormaadka hubaysan, Israa'il waxay ku guuleysatay dagaalka Gaza inay disho oo keliya in ka badan 22,000 oo u badan caruur iyo haween, balse ku dhawaad 3 bilood waxay meesha ka saartay in ka yar 25,000 ciidamada militariga Hamas. Ciidamada Israa'il ayaa burburiyey in yar oo meel u jira toonnalada Hamas, balse kumaysan dhawaan inay baabi'iyaan 300 mayl oo dhulka hoostiisa ah. Waxayna Israa'il diidan tahay inay soo darto ciidamadeeda sababtoo ah khasaaraha iyo qarashka badan ay ku kici doonto. Waxay go'doomisay labadaba si ay u ciqaabto Falastiiniinta iyo Gaza iyo inay nolosha ka dhigto mid adagi. Waxaa soo dhammay oo qarasho oo sarreeya 500 askarta Israa'iil ayaa la dilay, in ka badan 5,000 ayaa la dhaawacay, iyadoo qaar badan oo ka mid ah ay la ildaran yihiin goynta xubnahooda iyo naafo kale oo halisa. Weli waxay ku adkaysanaysaa dagaalka, laakiin ma jirto si Israa'iil ay ugu guuleysato dagaalka ay bilowday. Waxa keliya ee Hamas ay sameynayso iyo Israa'iil ka dhigtay inay raadiso qudooyin badbaado ah. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa marar badan sheegay in hadafkiisa dagaalku u yahay in la baabi'iyo Hamas. Hogaamiyeyaasha Israa'iil waxay fahmeen inay jirto hal waddo oo tan in la sameeyo. Tubta keliya ee looga saari karo Qasa Hamas inay tahay in la faaruujiyo guud ahaan Qasa oo laga saaro in ka badan 2 milyan oo Falastiina. Maaha oo keliya wasaaradda sirdoonka inay sii daysay qorshe ay ku doonayso in Falastiiniinta lagu masaafuriyo saxaaraha Sinai, balse xoghiyaha arrimaha dibadda Mareykanka Anthony Blinken wuxuu sidoo kale u safray Bariga Dhexe si uu u maalgeliyo qorshaha Israa'il. Laakiin Hamas waxay sii wadi doontaa inay iska caabiso, ma jirto wax joojin kara haddii ra'iisul wasaaraha Israa'il uu ku guuleysto inuu nadiifiyo Qasa oo soo afjari lahayd colaadda. Hamas maaha oo keliya urur siyaasadeed ama ciidan, waa dhaqdhaqaaq sheegaya in lagu horumarinayo xuquuqda iyo danaha reer Falastiin. Ma dili kartaa dhaqdhaqaaq noocan oo kale ah? Waxaad dili kartaa dagaal yahanadooda? Waxaad aad isku dayi kartaa inaad si qoomiyadeed u nadiifiso dhammaan taageerayaashooda? Laakiin dhaqdhaqaaq weli wuu sii noolaan karaa, taasoo la macno ah fashilka Israa'il iyo nabaadguurka ku yimi ee wajahday kooxaha gobolka si isku mid ah. Tani waxay ku dhiirigelin doontaa cadowgeeda inay xoojiso iska caabinta hubaysan ee bariga dhexe oo dhan, laakiin ma baabi'in kartid
إسرائيل waxay qiimo qaali ah ku bixisay dagaalka socday 3 bilood waxaana lumisay celcelis ahaan 10 askari maalin kasta bishii hore 10 askari oo ka mid ah ciidamada Israa'il ayaa la sheegay in lagu dilay maalin kasta dhowr weerar oo isxigay ciidamada Israa'il ayaa la sheegay inay dileen qaar ka mid ah Israa'iliinta lagu hayay Qasa waxaana halkiis oo qalada ay sidoo kale ku toogteen 3 ka mid ah la haystayaashooda Qasa carada ka dhalatay qoysaska la haystayaasha ayaa ka cisay carada guud ahaan Israa'iliinta kumanaan qof ee mudaharaadyo ka dhigayay afka hore ee ciidamada Israa'il ee Tel Aviv nin la dhashay la haystayaasha la dilay ee ku eedeeyay ciidamada Israa'il inay yihiin halista ugu weyn ee heeladooda